halka ugu haatil maantiga xiyaad qadarta qiyamada nagara socotiin isugu gelinay barnaamij hadda markuu horeysay bogan fadlan subscribe ku samee youtube channel kanaga saad wala socota wararka warbixinada iyo wareysiyada aan qabanno week kasta salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh qiyaartu aan salaam reer shabeel ka sii ahay waxa dhacayna indhaan ku heena waa la soconaa ninka horta plankiisa maxaa waaye xitaa uma baahna laba sano inuu ku darsado oo promise wuxuu haystaa UN ka you can kick out Erdogan uu ka haystaa promise ah you can leave like Elias Afwerki dekada iyo xamar dekada xamar iyo reporterka iyo dekadan to be led loo diyaarinayo Somaliland iyo Puntland iyo sida fikra in loo garaaco rabaa diyaarada Chinese ee balaayay ka qayb galaan future-ka marka asaga waxaaba la yiri boqor yar oo Afrikaan ah laga dhigayaa new style oo maral style oo Turkish boqor camal laga dhigaa imaamada Carabta saaranin sida ay yuhuudda ay ku soo aragtimaha lagu saaraa ila imaamada waa taas marka wariyaha halka soo galay haye ma fahmay aha waxaana qofka mar hadii oo maxaan ku raadaa oo daaqood uu la taliyo aan ilaahay aqoonin uusan u naxaynin alfuqraa almasaakiin ninkan hadda uu ninkan uu ka tala qaadanayo wuu na dhali karaa doorasho markii la weydiiyeyna wuu la yaabaaba islaas afwarka doorashada horta magac doorasho western yeah that's not my problem camal sidaan raba un olaana camal waymo saaxiibkeena turkish wuxuu yiri elias afwarki waddanka weynaad haysataa and we got your back turkishna hadduu abaal muslim ama bini aadamo ku leeyahay kurdish oo sunniya lagu fiiriya ciraaqa lagu fiiriya asoo taagana ciraaq la burburiyey asoo taagana syria la burburiyey asoo taagana falastiin la garaaca asoo taagana maxaan ku raada qandahaar dhulka lagu daray asoo taagana hindi waxay tiri muslim no citizen so we cannot have a feeling or artukan waa muslim oo turkish waa muslim oo daawo gii keena iyo inta uu gii keena corona virus uu kuu farjinayo abeen wal oo kimika erki uu kacay oo calimaadi ii soo taabanaysa inta loo baahan yahay turkishu waa rinjo wadaniisa goonida laakiin waxa soomaali u qabtay askeer daniisa goonida uu joogaa ninkaana waxa la yiraahdaa marka how can I be like that guy or like Elias Afwerki you can be like that arurtaada iyo xaaskaaga iyo tolka iyo islaamka umadana maxaad hoggaaminaysid dhiiggooda inuu ku wada sinaado wixii adiga kursigaaga dhammaa you feel me waxaan maariya uu sheegayo iyo yaa tol ahee iyo yaa gabgab ahee iyo ninkaan maba lagu saari karaba sideedaba hal midaa lagu saari karaa asaga elekareya ciidamada maraykanka oo xalana ugu goodinayo ciidamada maraykanka xamadooba iyo dani xalana ugu goodinaya ninkan raxaweynkana yiri we gonna shoot you like gabadhi elman electronic oo kale if you don't do this shit oo extension ku sixi dadkaan dhahaya dadkaasaa u ballansan meeshii dhaqaaqdan inay jagi jag ka siiyaan marka magaalada ku dhex dagaalamay maayo asaga erki iyo dhulku ka dagaalamay horta markuu dagaalamay daroon uu ku dagaalamay been ku sheegi ma he's gonna declare terrorist inside bil soomaaliya ku jirta oo kale doorashada zeynab uu ka bilaabaa xaaskiisu ka bilaabaa daarood iyo hawiya iyo muslim wita af soomaaliya ku hadlo oo ninkan waxaa loogu talagay east africa degan looguma talagana soomaaliya kaliya inuu burburiyo oo daaquud ka noqdo you feel me waxaa la rabaa soomaali galbeed maxaan ku raahdaa amxaarada waxay rabtaa sida maqalay oo kale in loo galo ama inay saldanada dhiiban maxaan ku raahdaa soomaali ethiopia nyuuq dambe inaysan dhihin sida balaaga oo laisku yeesa bad oo kale loo qaato juuq dambe wax dhahayaba inaysan jirin asagana saas raalliga ku yahay oo personal interest uu ku yahay waa marka laba sano iyo waxa ka hadlayaan waana ideology oo Fahad Yasin style ah because isagi maxa agency ka sii ah oo daaquudka oo maxaan ku raadaa elektaray fadhiyo iyo turkish shaba iyo qadar farmaajo iyo inta baarlamaanka fadhiiso mucaaradka maxaa ka waxa agency gooda ah Fahad Yasin waana moderate dilaa ah
وما نهي وعصاب هنجر اليوم ها بركة ماريا وحن كل شيء قرط عد دب أو يو إس سي إن أترى أتوسوك إليس مالها because we will never agree inside أنا قد كان غير مقدسي إيران إيران قبل مدو we will never agree anything unless we talk about it US USC style of LD ti anaga lagu soo noqotaan isku dhex dhignay anagoona ka fariisamin Soomaalina wax la qayb sameeyno daaroodna midkiisa mucaarad iyo midkiisa muhaafida maskaxiyana u leeyahay regional interest u leeyahay dad islaama waaye daarood hadda waa degan yahay reerkii ogadeen Itoobiyana waa degan yihiin Kenyan waa degan labadana waxay ay daris ku leeyeen gardheera Soomaali oo garriga dagoodi ah wiliga marka garriga dagoodi iyo reerkii ogadeen isku soo qaadanay xuduudda baad ay laga baxay Soomaali waa isla degan tahay dhaqan ay leedahay waa xushmeysa yaansa magaalada Muqdisho 4 bilood ah dagaal ka socday 1 milyan oo qof ku dhimatay Iran gogashi oo isla ugaas khaliifa la tagay gogaskii meela Soomaali daaro ugaas la tagay daaro ugaas oo kala markaad bil laqaysto ku tumatid alla gumarka wajeer iyo xayaasoo Ethiopia degana dagaal kor ku taagay maanta ma dhigi kartaa farbaaji kale iga qabo hawlna ma dhigi kartaa ma dhigi kartaa wuxuu kula awl madaxweyne ma noqonaa maya habar gidi hab galo nool madaxweyne ma noqonaa oo leh hawlna maya gal jacelow hadda madaxweyne baad noqonay maya adigana gardheera Soomaaliya taa anna meela Soomaaliya ahay awi adeer aan unahay daaro naftii aan unahay dumbira dashe dirna adeer aan shaq kale Google dabaha wiil qolal dhaha jirta marka Google dabaha wiilna will never move waana Google dabaha wiil waxa waa halka la too awiya ah karan la marka laga reebo ee ugu laarjisan san ee saddexda wadan dega Itoobiyana jarrada reebka reebkii ugu adeeyay la degayeen ayagoo beejis la tagaal la dhaw ma dheeran garay degoodii la degay ayagoo muruul la dhaw jidla Google dabaha wiil ayagoo ah Google dabaha wiilna al iyo abaar iyo naar iyo dana maba muuf gareebo sarensor gardheera Soomaaliya muuf gareeb hadda hiiraha hadii ciidan loo doono baa cad waxa la ee galjaal muku jirtaa may alleey ka laanina yaa la gaada oo soo noqoto meelaha iniga daa maya maariya raba maya maariya wuxuu maya waa ka hadlo maariya wuxuu dhahay waa sliiba budlaan aan tagaa qaraadan raadina ee budlaan fidni ha u geeli sida tikri aan loo duqeynin waxaa ka cadaadada cadaado maasi inta aan yahay la idin ku siiyay ee briska ku darsateen ee qorqor laga soo diray tag qorqor qorta ka jar abdi qadid madaxiisa kan dad saale maria ayu ara abar gibir saad ana todoba gal jacal sabow aada mararka maay oo adi ayda toosi ay ma wa afkeena wa ay macnaa saasan wa hadalnaa u kano isu ay ka saay ahmed aw ahmed aw maria allah hadal haye ninkan wanaada aan cidaan hayaana hadaadna cidaan ahow barnaamijka filmaan tv ba leeyda adduun wax ka qayb galaysa ana martidoon ku lahay ahmed bawoota hadoo dhirta aniga inaad cayso ama beeshayda cayso live kayga aniga aan soo galay MNA welcome ugu soo darto subalowdi maayo aniga ciddayda iyo siyaasadeyda iyo live kayga shaqsiyadeyda bidig aniga intaad ii saaran tahay hadduu xagga MNA igu timaado iyo haddaad inta igu ila joogtaba iyo haddaan adigu meel aad joogto igu imaada nin walaalkay tahay reer kabeela aniga waxa iga tahay ana daasoo doobo balaqta adigu waxa ku moogla albiidi alimaan allah maxay xidhi koonteen dagaaladii dhibi geysteen ruuxii nagu dhahay waa nagu dhahayn hadda se oo aaminnaa taas taaganahay ee dubaadna wagurdo wixii hore laga yimaado xaashaalilla maya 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 raali ah horta inaad caay u faanta raali ah xaashaalilla adiga iyo dadka aad ka dhalatay eelana caayiga ma badno laakiin waxaan ku sheegayaa braado waxay tahay marka qof dad bin aadan oo qaangaar oo islaam oo macaan dhaqankooda iyo culturekooda iyo siyaasadooda aqoon u leh saa u taagan markana waxaa la rabaa inaan hadaa ii yarka because adaa ii yarayo yiri hir shabeel ee kale galmudug ee kale marka I am part of ciidamada aan u yeeratay marka we need to discuss before we yan dilayna hadaan wax dilayno si hadaa farbaajo aan jarjarno problem waa inaan jarjarno abdi qadiidna waa inaan jarjarno
علي محمد كيدين وإنا نقدرنا everybody whoever ذاك مساكين في مجال المقدسة قدرنا إنا نقدر مرة في الساس وقبل الذي كسر قحي يتوب باقي إرتري كسر قحي حدودها الدجناجية بقول كل أطيق رأى مجال دي أصحاب يكدوا نيد نبي أقسم مقالة إرك لقدو قدي نكم نكم مال موسى عضو وحن قصة ما يمكن عدى ماريا شأفر تبريشان تبريوسوس عضو بقول يكنتم كل أعيدا وهيلي كرتا دا أقول تلاقيشت حدا إيران إيران بقدشو يقل من الدكتة نوك هذه إنا لأن thank you أحمد مدوبة thank you دني هي أنت كلا سمعت الجعل هوا نوك هذه حلالين نسيب جرها داد دونتا على ذي كوكش عاد والله دينتا دب ملها ب هلوك دولة باي بقول يقدر دين عاصر لقمة حد عنك دين عنا بقول عنك قلنا دين عنا عنك قلنا بين ربي باي بقول على قطع راسي رأوين هلي رادو صاحب بسكوت الشمر كانه ويلو نيد لفت قرين نيك قرين نيك عنو قرقرنا ما راح كذا لايف سوقي هذا الجي إديس المشي بجوا هذا الجي بريس وكري أي حسوا قبض وقدر أكو قلي كده بورت كذا لكن you will never bring back to me قرقر when we won victory وعربا سيدان فرماجو بانش جرينا every single human being الله شقيه include جيسو دار أمي جيسو لك جمال خشوق إن لو جرجر مرة تعالي ساس أنا دار اللي يقول جرو لك هذا ميقاك هذا جرت إيرابة ديتر لب لما بقلو سياسينا كنت جرت دين عانق دين عانبو مرح إلا لك نيو أمبلاو نو نيو ستودنت أو حاجرت أو سومالي أو الدنيا دو وحكو براتي أو الدنيا دو كالو قد لطي أو قفك سومالي قال يقف إسلام كيسكومي دين ودكو دعو حودي بينو علوشو دعين مبيكتا you understand؟ لا قيل ما واي هان يسقي كبهير جعل على إنه إيمانين نعم سياد برا ولي اسمه تيل ما كتل بيكوس رد ديسا سوبر نعم سياد برا على قال دعوة وده ما راس لين حتى على قمديش نقول يا ردو دع حتى بور أو قيل إنه في على أوقف عن قفل ده أوكي ما سطع تلفونك لا وجر أبي ما سطع أوكي مارك ماريا بفور أوقف إسلامي أن كدولين هل شخص كذي فرماجو سانو ربا إسلام فرماجو وإس جاينت أو محنكورة هذا غلوب شبكة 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 غلو
هل يرادو نيو جروب او كسو سومالي او كسو ورجيدو حكم كمدحوينة سومالي ايا وحيا قبصدين قبلاتي هاسيق او راعساناي كونفور قلبيت لب انت لب دقال بك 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 دويد مركا او سومالي وحبا تطرحي ايو هدو مركا دقينتي سيدي مغلي ويراني لكن مر سيدي مغلي دقينتي دي اماتو انترنت والا جرا او دقان او دوبلي انتو ها ها ala maror kale wabaariyaa oo dadkaaga xasil hor odaga dublo beesada haysto oo lacag haysto oo telefoonka haysto oo biya haysto oo gabi haysto war adiga isxalliga oo hadana leega aad dajisay dublo ina leega dajisa baarlamaan inuu kasoo gal raba gaajacna hadra kala maray aan dilni marka yeelan farta ku aan madmado ku celiyaan la meesha bridge koyga lagu qoday leego ah leega dublo deganaana gurka gadana waxa sadada ilaada daaral cadawa ibrahim cadawa. You need to make sense, my brother. Okay, Adam, thank you very much. Yeah. Ahmed. marka waxaan maartay u sheegaynaa dadweynaha nadaawanaya iyo kuwa nadaawan doonaba inaan anagu tilmaantii biyahan aan marna aan violence iyo dagaal iyo hebel hala toogto iyo hebel hala dilo aan marna aan ku dhawaaqeynin marna aan taageerin waxaan anagu mar walba aan u taaganahay isu soo dhawaashaha ummada Soomaaliyeed waxaan mar walba u taaganahay sidii ummada Soomaaliyeed uga bixilahayd maanta dhibaatada iyo rafaadka iyo jahwareerka siyaasadeed ay ku jiraan ruuxi marka raba inuu umada Soomaaliyeed xuq ku haysto ama uu jahwareer siyaasadeed geliyana inaan toos ku daarno minnimo wada jir loo soo fariisto la iskana qabto iyadoo maartay u dhig ku daadanin ayaan anagu mar walba aan u taageersanahay Maria waxaan u maleynayaa inaan qayb kale aan u dhimanayd hadii aan marka aan waxa jira in wiig hore to soo dhibin in la yiraahdo Janan Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii maartay nabada maartu wasiirka amaanka Jubaland bal arintaas ay kula muuqataa in nin shalay la yiri xabsiga ka baxsaday Interpol kala galiyo la yiri waa wanted haddana maartay sanad ka dib la yiri waa geesi wiis soo dhiibay dawladda wiil heshiye qorshahan xaq uu ka socdaa ma kula tahay adiga anigu all along markii la yiri Janan ayaa ka baxsaday xabsiga magaalada Muqdisho ha ayaanan aaminsanayn waayo dib xaqiiq baxsanayta Robo iyo Xasan Daahira way soo baxsan lahaa ayaa baxsan lahaa iyo imaga marka ninku inuu double agent yahay waxa jira CIA-da ayaa nin Russia u dira shaqo ku jira shaqadu ku jira markaas ayaa nimanka KGB-du ogaanayaan aha waxa leeyin marka kuma dilayno kuma naxireyno laakiin you need to work for us waana anaga noo shaqeysa right marka waa double agent imisa sheekooyin aana oo ingiriiskan ka dhacay baa jira niman aanu KGB-da MI5 MI6 ee maxalli raasiya ee double agent oo aflaan laga sameeyay ma garad aha gartay haye double agent ah ayaana mintanahay nin ana iska dhigay inuu shaqeeyo Axmed Madoobe dhinacna uu shaqeynayo farmaajo uu shaqeynayo haye maatinkii suna soo dhiibidii suna waxay ila mid tahay ma xusta 13 sinitar oo ku dhawaaqi jiray farmaajo uu ansixin jiray aha sahih jiray bar macna barnaamijka soo saaray ilaa kisagu u saxay maasta ha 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 yes oo sinadka aqalka maxaa la yiraahday sara baarlamaanka gobolka reer banaadir ma talaad inay yeeshaan aha ayay la mid to political aim ayay ahayd markii jeeso uu u soo banaan baheen umar finish iyo daljirka daasoon yiraahdo ma talaad bay heshay mad farmaajo waa noo fiican ay yiraahdeen maalintii markii kadib uu dhoofay laba cisho kadib uu tagay maxaa la yiraahdaa magaalada Dulsoomareeb ajendaha kuma jirin 13 xildhibaan iyo Muqdisho ma garad 17 September kaliya laga hadlay jaranjaro siyaasadeed baa lagu fuulay jaranjaro siyaasadeed kana waxaan isku dhiibkaan jaranjaro siyaasadeed baa caalamka la yiraahdo wasiirkii amniga ee Jubaland oo madaxweynaha aad uga soo horjeeday ayuu ku guuleystay inuu la heshiyo right waxa ku astaystay yahay waxa ku dhacay Istanbul waxa ku dhacday waa qof for example covid ama aids ku dhacayo kale kaba harayo okay right marka i mean aids ama cancer ku dhacay
إن إلهي كبد بادي ما تكلم نيكا وحكونا عايز تنبضي أمنستي إنترناشنال إنو يهنين حسوق توجر شعبي دوستي ونبير عبد القرآن اللي صوصة رأينا دهين وين محكمة لقيا بين دهين وضطكي وحسوقي أي هران عدالة سابر فيري أنكونا ماي وح معنا يسو سوري بيدي سو إيسا ماين ميسو بوليتكول جرنجرو وبرشر كسياسة ده هاي استقاق بوجينا هاي أحمد مضوبنا وحنقو ما هدعلينا يا مسكحنا يو كرتيدا إلهي سيي iyo markuu arkay ninkii xamar inuu ka soo fakaray u yimid Kismaayo inuu iska fogeeyay oo geeyay macallin Mandheere iyo Bulaha iyo geeyay orod gedo kulaaba gedo ka timid soo ka dhacay wasiirnimadii ma maqlaysa waa shakigu waa balaayadu waa iska fogeeyay biyo inta sukuuman baa iska moosta marka imaatinkiisu was a political wax major impact uu sameeyayna male xamar buu yimid Twitter Facebook isku soo qoray dawladda baarlamaanka waa sidaas ka soo u kordhin karaan madaxweena dawlad xab guri baa lagay mukayfle cunto qabo villa la dajiyay halkaas uu lacag wax loo balan qaaday in intaas oo milyan oo dollar la siiyo 1 milyan buu qaatay baan hadda maqlayna anagu iyo passport diplomat passport oo dibadda loo saaro service passport oo Turkiga la dajiyo ma garan sida darteed kaasi waa ay kaas waar barnaamij marka jamaal haddii soo gali karo inuu bedelo soo galo soo qabato taga reer majubalaana arma aad u falanqeeya waa kol ha waa bal jamaal soo gali ha salaadta waqtiga xilliga waxa la waxa ay salaad cishaan ku kane okay waa haween waa dibaato ma waa ana si wadaya aad waan ku saxay jamaal soo galneya okay okay no problem marka waxaan la soconaa in hadda waan ka jawaabo telefoonkan asidan san soo sheegnay marka ninkan muxuu ahaa Kainan ma Kainan ma aha muxuu ahaa Janan Cabdirashid Janan muddo laba sano iyo sanad ayuu hadda waxa January ba ahayd last year inuu ay shaaciyeen inuu ka baxsaday xabsiga waxa su'aasha isuu diinta la waxay tahay xabsiga laga baxsanayo weliba inta doob baan ka raacay biir muxuu aad kada oo uu ku tagay Kismaayo say ku soo gashay waa su'aashi at the same time hadii dambi loo haystay oo markaasi uu xabsi ku jiray maxaa maxkamad loo keen waayay waa su'aalaha isweydiinta u baahan weeyaan jawaabta u baahan wax maxkamad la keenay malahan waa ka baxsaday buu yiri marka waxaan la qabaa fikirkaas ah maxuu ahaa inuu nin double agent ayaa yahay oo markaasii oo la shaqeynayay farmaajo haddana la rabo in muxuu ahaa qaraarasho siyaasadeed laga abuuro muxuu ahaa Jubaland laakiin waxay u muuqataa in hadda muxuu ahaa Amnesty International ay ku dhagan tahay maadaama dacwado ay ka yaaleen oo markaasii loo haystay in maartay xasuuq shacab uu ka geysto gobolka Gedo ilaa ay hadda arintaasii wax jawaab dawladda Soomaaliya ama federaalka sheeganaya ilaa ay hadda maaynan ka bixin wax jawaab ka weena bixinin laakiin waxa muuqata inaan laga daba hadhayn oo maarta lagu daba taagan yahay shacabka Soomaaliyeedna runtii hadii anagu ma hayno wax cadeynaa inuu dambiyo galay laakiin dad badan waxa jira sheegaya in dhibaato uu geystay waxa hadda ugu dambeeyay dagaalka ugu dambeeyay hadda ka dhacay bulshada Xaawo maarta ay saddex caruur oo isku qoys ah madaficii la soo riday inkastoo madaficdaasi ay sheegeen in labada dhinac la soo adeegsanayo markaas ay noqon karaan in ciidamada maartay farmaajo ay madaficda soo tuureen oo maartay ciidamada Soomaalida dhinacan iyo in ay ciidamada Jubaland markaas isagu yiri aanu hoggaaminay ay soo tuureen suuragal tahay markaas ay saddex caruur oo hal family ku dhinteen dad kale oo badan ay ku dhaawacmeen halkaas waxaan ka codsanaynaa telefoonada inaad maartay aad soo wacdiin haddii rabtiin inaad ka hadashin I don't know this number. Skip calling me marka hadana ma soo galay khadkiisa. Marka dadka halkaas ku dhintay oo bal xawo oo dad badan ilaa iyo waxaan maleeynaa shan caruur ah saddex isku maartay hal family iyo labo hal family maartay caruurta hooyadoodna inay iyadana ay dhaqta ku jirto. Marka wixii dhib halka ka dhaca masuuliyadeedu leeyahay waayo ciidankan isaga haystay markaas. Marka ilaa hadda lama ogo sababta loogu yeeray maartay nabad u qaatay. iyo sababta uu tagay Muqdisho isla maalinkiiba oo maartay wararka na soo gaaray ayaa waxa sheegayaan in waaxadku soo galayay yaro understand marka jabal soo galay jabal
وقابلنا مركا إلا أي حدا قبل اللوجي مقدشو معدو وركا لتنا وحكروا إذا وحلو قصلها إنه يروحان لسينا شبلان لو دنيه وشبلان دي وكمدها طبعاً كسنة ويان طبعاً كسنة مركا سيم حدي ووجا إن شبلان لورد ناين أو وحكي جيران بيعوجا هالدواي وحيوانين ما أرتي بلوتكال جين رادنية أو للربا إن ما أرتي شبلان لو فرفرة أما لسكهر كيان الشعب كيادة ويان ما هنن قدنا هنا يا تشبلاني يا محوها يا تلفنا مسوقي هذا مسوق ما سقونه مركب شمال ورقة صور وو شن دقيقة هدي عبد مارتي استوديو يبدا جنن يا سامين تأكل يا لان كرتو محوها جريتان كتشبلان واي هلين وحيد هن هل روح يسديبي وكده بكرة تشبلان ملا وانا I believe that لكن فرماشو political game ama goal siyaasadeed inuu dhaliyo aaminsan yahay aad u sii kula muuqataa si soo dhibidiisa ninkan ma dad badan waxa ku aadanayaa inuu ah dhabal agent oo markii hore taba ahaa nin laba aanlaynay oo chaan siyaasadeed raadinayay mudana waxaan maqleynaa in khilaaf uu ka jiray isaga iyo maamulka Jubaland sel warta arintan yaa ka dambeysa soo dhibidiisa maxay saameyn ku yeelan karaa een waxaan ognahay inay waxoogaa ay isla soo jiitamay isaga iyo farmaajo loolankiisu ان فورمات وحيابه وكق كو معناه قصبي مركي هوره وكدي دنا وي جيرين ان هير وحي غاده حتى ان فاميليا شي سقار مارتي لو قبصدو ان افتوب لو قبصدو ان هو مركا رهن عملو كلا ان حالتي واتي رقماتي وحن مرينيا ان وحا كدول شحي ان معنا دول ذكي يروى وين وواحد نوقناي كلن كي وزير كأمني محاكو راح يفضل كأندوي يو محاكو راح قدر معنا سدون كيدا رجع نكوك الرئية يو قيب كم إذا وزا محاكو راح مسؤولين تكين هنا يمارتي مامو هاي كل ميين marka qorsho korka ka xiran ba jiray oo ujeedo maxan ku lahayay isaga markaas lagu maxan ku lahayay laga dhigayo inuu problemka lagu xalinayo gedo laakiin gedo problemkeedu inaanu Cabdirashiid ahayn weyn doonay problem gedo waxa weeyaan waa farmaajo iyo kooxdan cusub oo keenay kooxdan cusub markaa waxaad moodaa xogaa inay ka tactic badisay macna ka awood badisay waxaan soo maraynayaa markii ugu dambeysay un baan maraynayaa galalifkii ugu dambeeyay oo farmaajo uu lintinta aan la helay waa suuragal oo wax walba waa dhici karaysa inuu double agent uu ahaa dhil uu markaas uu ka fursan waayay shakhsiyan iyo way sahan balaga yaaba inay jiraan laakiin waxay u tartay farmaajo weyn waxba meena u tareen Soomaaliyeen bay ku soo jeedeen waxay tasdiiqisay macnaheedu waa qofkii qabyaaladii sidii uu ku hadayay maxaan ku raahay waxaan loo baahmay in iyo degmay hal degmo iyo maamulkeed iyo wax gurgurinaya marka Soomaali qiimaha u taagan yahay marka farmaajo uu qiimo ridimooyey wax badan oo maartay Jubaland ay kala maqantay ma jiro beelaha dabcan degan gedo waxa weeyaan aad u badan yihiin waxaan ognahay marayxan kale inaan degin ase ahaatee marayxanka degan beelihiisi waa weynaa waa kuwa qaarkood ay maamulka Jubaland iyo Kismaayo fadhiyaan wax ka hayaan waa kuwa maxaa ku jiraa wasiiradii iyo madaxweynayaashu waxba ka laakiin waxaad isku weydiinaysaa wasaaradda uu ku iskaga magacaawnaa uu mooyada shaqadeedu hadii jeer waxay taalay meesha Kismaayo taalay wasiirka xigeenada iyo agaasimiyaasha iyo dadka kale ka hawlgalon baan hawsha wadaa marka waxaan u maleynayaa in farmaajo xogaa qaab uu buudoonayaa inuu u qarameeyo aniga hadda ka arsalay ku jiraa maarkayaan qaabku u qarameeyo aniga hadda ka arsalay ku jiraa من خشاق قاب كوتيرو قرميو نمكي أن أفك دمنا أن أرجعها وكل بين تروح حسوا حريو ويراهم حكوا روح الله صلين يا دقن علي
qaarkood nin taybada iska dhigaan dad caadi ah in la yiraahdo waxa loo dirayaa tababar baa loo dirayaa iyadii oo ay joogaan ciidamadii ilaa Sheekh Shariif ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnaha furumaha ku jiray tababarada qaatay qaarkood ay waxbarasho leeyihiin ay joogaan infact dad daayar yar oo diyaarsan ay yihiin in la yiraahdo Turkiga tababar casri ah wax loogu soo qaadayaa marka inuu qoyskiisa uu ka dhex xusho baadiyaha iyo argagixisada waxa ka jira waxaad moodaysaa meesha qaab jabhadeyn cusub ahay meesha uu ka bilaabay su-aasha haddii aan toos uga jawaabo Cabdirashiid I don't think inuu wax badan uu kala tegay Jubbaland wuu isku dayay inuu magaaladu kasoo jeeday iyo meeshuu markii horeba uu isagu ku xoreeyay nimankan afka duuban qaybtiisii dadaalkiisii horan ahayd inuu dib u qabsaday wuu isku dayay laakiin waxa weeyaan hantidii dhammayd ee qaranka iyo wuxuu dhan baa maaragtay meesha lagu soo taabulay waynu arkaynaa farsamada waynu arkaynaa qaabka qabyaaladda uu ninka Fiyuul Soomaaliya jooga u shaqeynaya waynu aragnaa in ciyaalka reerahoodii iyo tuulooyinkooda maaragtay jifadiisa kasoo ururiyo inuu uga gacan haadiyo inta jifadiisa nimankan afka duuban isla markaana ciidankii iyo sirdoonkii iyo maamulkii waxba sida loogu daro waxaana halkaas ka muuqataa in uu abuuray kala shaki iyo isnaac fara badan oo ciidankii la doonayay qarannimo in lagu dhiso ahaa inay hadda ay noqotay macnaha first class iyo second class ay kala noqdeen sida xataa dhaqaalayntoodii wax albaaba ay yihiin ilama aha waynu arkaynay baldhaawo banaadixii isugu soo baxay waynu arkaynay raggii ka dhex qufacayay dadka shacabka waynu arkaynay dadka xabadin way ku dhici karaysaa laakiin cudurkan faafa in la arkaynin iyo balaayadan ayaaba khataraba waxay meesha ugu geeyeen waxaa kasii daran baabuur aan xabad geeyin in lagu qaado diyaarada lagu qaado doolol iyo garbahare laga dejiyo garbahare iyo doolola ay la daala dhacayaan abaare iyo biyaa dhacayaan diyaarada halmar macnaha duulaysa sidii tagsigii isaga kala shaqaynaysa garbahare iyo meesha la yidhaaha Muqdisho waxaan u maleynayaa qiimaha iyo kharash ku baxay inuu aad u fara badan tahay waxyaabahaasi waxyaaba lagu xisaabtami doono weeye waa wuxuu bilo iyo waqti inaga xigo waxaan ciidankan hadda maxaan ku yidhaa la bahdilay ee la baabiyey maxaan ku yidhaa magaciidan habar dugaag loo bixiyey waxaa qasab noqon doonta in la kala diray noqonaysa oo sidii shaandhada lafteeda markaa la kala saaro ninkaan ku habooneyn ciidanka iyo ninka aan ku habooneyn badankoodana halkaas ay ku tala galaan in maxaan ku yidhaa rag fara badan dembi loo raacan doono rag fara badanna maxaan ku yidhahay dreeshka laga dhigi doono loo odhan doono uma qalantaan ciidan isla markaana jiritaanka labada ciidan laftooda in haddii aan la kala dirin completely si restructure ugu sameynayo oo ugu horreeyaan maxaan ku yidhaa saraakiishu nin alyaalo markaa ninkii record yar oo lagu hayo maxaan ku yidhahay wax qarannimada soomaaliyeed maxaan ku yidhaa kaliga eg fiiri qarannimada soomaaliyeed waa shacabka soomaaliyeed oo la ilaaliyo waa dadkan maxaan ku yidhaa isagoo mid ag jooga ilaalin waaye haddana mid dacalkeeda kale u duulayo oo diyaarado u raacaya waxaan u maleynayaa inay sheekadu waa iska caddahay kolkolley shirku wuxuu kusoo dhammaanayaa maalinta talaada arbaca khamiis waxaan u maleynayaa latest jimco iyo sabti inuu kusoo kala tegi doono farmaajo inuu meesha soo fariisan doono farmaajo waxa weeyaan waa madaxweynihii hore ee xug ka dhammaaday laakiin waxa weeyaan fadhiga uu soo fadhiisanaya dabcan waxa ugu muhiimsan inuu dadka iyo maamul goboleedka hortiisa uu ku saxeexo waraaqihii ay saxeexi jireen markuu xilka iyo doorashada loo dhaqaaqo madaxweynayaashii caadiga ah ee jiray isla markaana maxaan ku yidhahay cid walbaaba ay mandatekii waxaan jeedaayeen methodkii lagu geli lahaa doorashada ama rule of the game ay markaas aynu ku qanacsan yihiin dadka tartamaya laftoodu hadduu farmaajo yidhaaho anigu ma tartamayo hadduu taa yidhaa waan tartamayaana isaga ayay u taalaa waxaan u maleynayaa waxyaabaha hadda ugu muhiimsan inay tahay inay beer walbaaba kursigeeda maadaama ay qayliin ku qaadatay in ay soo xulato dad wanaagsan oon hadhowdii guulwadeyn iyo nacamlayn cidna aanu noqonaynin laakiin jifada iyo beesha ay matalayaan ummadda soomaaliyeedna wanaag uga soo jeeda isla markaana aan iyaga ka shaqo tagin oon ku shaqaysanin laakiin iyaga u shaqeeyo oo noloshooda wax ka bedela waxyaabaha lagu qiimeyn doono
xildhibaanno soo socda in waxyaabaha ay tahay shucuubta shacabka soomaaliyeed ay metelaan iyo degmooyinka ay metelaan ama jifooyinka ay metelaan sida ay wax ugu qabteen iyagoo aan xaaraan siinaynin oo markaas aynan ahayn in beel hebel si loo macnaha aada waxu siiso ooda wax ugu tarto iskuullo ugu dhisto ama biyo ugu samayso in aad beel hebel culo qabatayso takoorto aada baabi'iso maaha ummadda soomaaliyeed hal beela ama hal degmo ama hal tuulaa ninkii wax u qabtay ee noolayaa dabcan waxa weeyaan ummadda soomaaliyeed nin wax u qabtay buu noqonayaa xulashada hoggaanka qarankana waxay noqon doontaa soomaalidu hadda waaya aragnimo xun ah oo weliba fresh ayay hadda haysataa waxaan u malaynayaa wixii muddo waxay kusoo dhammaatay yaa sharci iyo legality yaa jooga yaa gar uleh maanta inuu soomaaliya wax u go-aamiyo waxay noqotay un shantaa maamul goboleed ragga ku fadhiya bay noqotay soomaalina mayna dhug xumayn markii ay federaal ay dooratay ay tidhi hal basket sidii hore waxba kuma wada ridanayno laakiin haddii ay meel wax naga xumaato inay meesha kale ay jirto dabcan waxa weeyaan markay maamul goboleedada qaarkood ay miisaaniyeen gacan ku dhahay haddii arrimba ka jirto ama mandatekood qaarkood ka dhammaado in ay dowladdii federaalka marka structurekeedu jiro oo mar walba ay noqonayso dadka soomaaliyeed wax sharcigeedii waxeeda ilaaliya waxaynu ognahay baarlamaankuna maalinta uu saxeexo madaxweynihii ka dhammaaday waqtigu ka dhammaaday in xilli waqtiyeedkiisi u dhammaaday marka uu saxeexo waraaqdii caadiga ahay ay saxeexi jireen madaxweynayaashu in albaabka baarlamaanka uu xidhan yahay xildhibaan walbaabana uu ku qasban yahay in meeshii kursi doorashadiisu ay taalo inuu tago arrinka kale ee meesha kusoo jirta ayaa waxay tahay haddii ay dhaga wax maqlaya ku yaalaan ama inaba ay inka agdhow oo la talinaysa ay jiraan inuu ra-iisul wasaare Roble inuu mowqifkiisa qaato taladii odayga sheekh xasan daahir aweysna uu qaato oo marka ay tahay mansabka iyo kursi uu ku fadhiyo farmaajo wax uu siiyey ama beel uu siiyey maahane waxa weeyaan waa awood qaybsiga ay ummadda soomaaliyeed isagoo ummadda soomaaliyeed ugu wada adeegaya haddana waxa weeyaan inuu u fahmo awoodda xididka meesha uu wax ka qaato inay tahay ama lagu siiyey ay tahay 4.5 ka ay soomaalidu ay ku qaatay therefore dadka iyo beelaha uu kasoo jeedana inuu u dhegan nuglaado aqbalo isla markaana uu danahooda ummadda soomaaliyeed uu maxaa ku lahay la qabadsiiyo oo ay tukoorayna ka ahaanin waxaa ku ugu dambeyn ay noqonaysaa beesha caalamku dabcan waxa weeyaan waxaa soo karay hadda isjiidashadiiyo wuxuu dhan I don't think in meel kale oo laga noqonaya ayna jirin doorasho kaloo la qabanayaana ma jirto taada meesha ugu saxeixan bay noqonaysaa formaalkana jada ma ogeli iyo sheekhiiumadaas yaha dabcan waxa weeyaan waqtiga ugu badan ee 9-ka cishaa waa inay kusoo dhammaato doorashada iyo xulashada hoggaanka soomaalida uu noqdo wixii farmaajo uu sameeyey dabcan waxa weeyaan ciddii hadhowdii daba qaadanaysa iyo haddii aynu sidii caadiga ahayd ee soomaalida oo maaragtay nimaan waxba samaynin ba hadhowdii uu noqdo dadka sidiisi maxaan ku ihaa kuwii dunuubta sameeyeyba ay dhex taagtaagan yihiin waxaan u malaynayaa hadalka keliya ugu muhiimsan ayaa ah in ay jiraan soomaali macnaha muddo kare oo macnaha wacyigooda siyaasadeed uu noqday macnaha qaangaar uu noqday waxgarad uu noqday oo aada arkayso xildhibaano isku fikira laakiin kala degaan iyo kala beela ah laakiin ay midaysay fikir caafimaad qabo oo meel wax uga jeedaan way habboon tahay in khataraha maanta jira ay ka badan yihiin khatarihii hore oo kale walow aada moodeyso haddana ay si ayna u la odhan karayo qolooyinkii awal laga baqayo aad uma sii organ laakiin